كسر دوو برامجك ترتك أذيق بلشادة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشادة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartanka waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank بسم الله الرحمن الرحيم عاد من دمان السلام يا أنا قص عنا شعادة نيو جينيريشن وما قاعد يجي هذا محمد أحمد وحنا نسوق دمنا وراك اللواد ما دام نسوق دمنا إن شاء الله حرجنا إن نقول إن شاء الله قول بن رجنا إن شاء الله أنا قص عنا شعادة نيو جينيريشن ما قاعد يجي وما هذا بشير محمد قص عنا شعادة جلس يونيفرسيت وحنا كقريب قلنا ترتك يا ذي قبل شو aan ugu soo gudubnay wareegii labaad insha Allah gulban rajeynaa adeegan oo email gelisay ee Premier Bank aad dadna si timan rajeynay wareegii labaad ku soo baxay okay bismillaahir rahmaanir rahiim kusoo dhawaada tartanka adeega bulshada oo runtii maanta aad nasiib u heshay wareegii labaad aad soo gashaan waa jamacada new generation qaybteedii labaad jamacada golis in maanta waxaad ku tartamaysaan bal aan weydiiyey maxaa filanaysaa بسم الله الرحمن الرحيم مادام ان كسو غدبني ستيج كي هره ان انو غدبني غور ان وريغي لواد وحن رجينا غوشي ان كسو هينا وريغي كوباد ان مركنا كسو هين دونا ان كنا غوليسن دونا بروج كلا نو لا نو دري سي لوو تلغن كو فين دونا اوكي تيم كلاواد بسم الله الرحمن الرحيم ان شاء الله وحن رجي دونا غول يو ان بروج كان نو دري ان سي دو فين دونا اوكي واحد رونتي اد كو ترتميسان هلكن بي كو جيرتا اوكي okay aduubina akhri waxaan noo soo baxday waxaad ku tartamaysaan in aad sameeyaan wax qabad ay aad ku ilaalinaysaan deegaanka oo ay ku jirto in ugu yaraan 30 geed oo aan ka beeri doono goob dadku wada leeyihiin ee waxaan haysanana 40 saacadood waxaan rajaynayaa inaan ku qaban doono okay waad aragtay hawsha la idin diray deegaanka ilaalintiisa la idin diray in deegaanka ilaalisaan oo afkaar cusub aad keentaan aad ku ilaalisaan laakiin markaas waxa shardi ah soo dangeed ugu yaraa inaad goob caama qol kasta soo dangeed meel caama oo dadku runtii u dhaxaya ay ku beeraan waxaan idin rajaynayaa gool iyo koobnimo ma salaam xagee ka bilownaa weynna tahay mashruuc aan ugu muhiimsan oo loogu baahan yahay in ka qabanno tani meelaha magaalada dhexdeeda ka qabanna centerka meelaha inta centerka ku baxna khasaasina ka qabanna ugu muhiimsan kulli waxa sameyn doonaa sidii markii horeba aan sameeyay dubar markii horeba haday ka waramayno soo eegana suuqa soo marayno eegno meelaha u baahan oo kale ee caamka haday kadibna aan isleegno ku go'aan qaadano halkan ka sameyn doono geedaha nasay tahay kadibna meesha ugu muhiimsan ee ugu habboon inshaallah geedo iska badan yihiin laakiin dhul weyn baa ku dhisanaya meel fiican baan inshaallah qorsheysan inshaallah waxaan aad ugu dadaal doonaa in geedaha aan noloshooda dadka ka sii fikirno in maxay tahay aanu eegno meel ku habboon oo geed ku sii noolan karo la cuni karno waxyaabahaas baan ka fikirno oo shabagga shabagyadaha meelahaas ka fikirno marka waxaan samayn doonaa un aanu demar qoro suuq galay ma laha soo eegno meelii saasno sikan inshaallah bismillaahir rahmaanir rahiim sida la wada socotaan waxayna loo diray in magaalada Hargeysa gudaheeda inoo meelaha santarka ay la isku imaaday bulshadooda leedahay inaynu 30 geed ka beerno goobahaas oo ah goobaha ay madu isku timaadeen dadka ka dhaxeeya keen hawshaasna waxa insha Allah xuduunayna galo qaab nuceebana hawsha oo galla ay soo dhaqan kartaan hawshaas meelaha ugu muhiimsan ee Hargeysa ugu safarsan aynu tagi karnaa ugu muhiimsan aynu ku beeri karnaa dhirtaas horta meelaha meelaha la doonayaa waxa weeyaan waa meelo caamayo meelaha ay yaani bulshada ka dhaxeeya loo baahan yahay inuu ka soo beerno dhirta oo bulshadiina waa wuxuu tari kareyso la harsan karo geedka saadhuutola markuu baxo ama dhirta saadhuutola ay baxdo marka waxaanu ka beeri karnaa meelaha qaar wadooyinka waxaanu ka beeri karnaa dhaqtarrada kale waxaanu ka beeri karnaa dhaqtarka weyn oo kale waxaanu ka beeri karnaa
waxa kale inuu kubiri karnaa meelaha yaan dadku isku yimaadaan oo kale ama meelaha golada aduu dadku ay ku bidan yihiin oo kale meel hadhow tole yaani qodkeedkii dadku wuxuu tarayo meel la harsan karo uu noqdo insha Allah wax rajaynayna inaan hawshaas aan gali doono insha Allah ruuta Ilaahay oo wada Ilaahay u dhahdo sidaan aan ku gali doono insha Allah Hallelujah, hallelujah kooxdi ka socotay jaamacadda New Generation ayaa waxay bilaabeen inay gudagalaan hawlahooda ama adeegii ay qabanayeen waxaanay markan ku guda jiraan beerista dhirtii laga rabay inay beeraan aan bismillaahir rahmaanir rahiim anagoo ah arday jaamacadda New Generation groupka kalkaal ee ka qayb galay tartanka uu qabanay Premier Mango aan waxaan u soo gudubnay wareegii labaad oo aan hawshiisa ku jirnay aan marka maasha Allah maanta wareegii labaad aan soo dhameystirnay insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo aan waxaan beerinay aan deegaameen baan sameeyayno dhir baan beerinay waxaan beernay ugu yaraan 45 geed ayaan ka beernay magaalada Hargeysa dhexdeeda aan gar ahaan imika dhaqtarka weyn ayaan dhex taaganahay halkaan dhex taaganahay weeyaan waxaan ka beernay 20 geed dhaqtarka weyn oo aan ugu deeqnay in ay dadka bukaanka iyo dadka kale aan hadhow tola harsadaan oo dhir hadhaadkiya marka ma sha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah wareegan labaadna inaan saaka ka soo bixi doono insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo aan meelo badan oo kala duwan baan ka beernay sida aan baanka dhexe aan iskuulka Daami aan iskuulka Aadan Sheef leeyahdo iyo macallin Haaruun intaas oo meelood waxaan ka beernay insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo qayb kale inaan tagi doono insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo oo maasanti marka qardistaba qulbaha madane aqruhda rabbi wa بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله waxaan jecelahay inaan maanta halkan aan aad ugu mahadnaqo dhalinyaradan ka socota jaamacadda New Generation oo ka qayb galaysay tartan dhir beerisa cusbitaalkana ka beeray ilaa 20 geed ka beeray aad baan ugu mahadnaqayaa waad mahadsantihiin waxay ila tahay inay dhirtu faa'iido badan leedahay oo waqtigan aynu ku jirro ee maartay nabaad guurka iyo dhibaatooyinku jiraan iyo cimiladu isbedelayso ay tahay geedkii la beeraaba inuu faa'iido keenayo aad baad mahadsantihiin mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa iyo inaad jaamacaddana aad ku guuleysataan qabyaadu noloshay ka qayb tahayo huryaahe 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 qabyaadu noloshay qayb tahayo dhinacoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa iyaguna bilaabay fulinta adeegoodii oo ahaa inay dhir beeraan qulbaha madani qabyaadu noloshay qayb tahayo bismillaahir rahmaanir rahiim ana magacaygu yahay Xuseen Maxamed kana socda ardayda jaamacadda Golis waxaan ku jirnay tartankii adeega bulshada ee maalgelinta Premier Ban oo maranay wareegii labaad maanta waxaan ka shaqeynaynaa inaan anba ahaa adeega labaad aan ku tartamaynaa waa inaan dhir beerno waa ka saano waxaan ka beernay maxkamadii qaybta raxfaanka cusbeyd adoo prosesska waxaan soo maray dhowr meelood baan soo maray kadib waxaan la kulanay maxkamadan tagnay kadib waxaan sir la galnay gudoomiyaha raxfaanka oo prosesskii aan wadnay aan uga waranay kadib uu nagu farxay gudoomiyahaas wuxuu nagu yiri hawl fiican baad wadaan kadib wuxuu nagu yiri maxkamadan raacitaanka oo meesha ku jirta kadib wuxuu yiri meesha maadaama ka baxno oo prosesskeegu ahaa qayb labaad loo dhisay qaybta labaad ayaan u baahanahay buu dabeed wuxuu na weydiiyay inta geedan beerino dabeed waxaan ku yiri 30 geed baan beerinaa dabeed wuxuu nagu yiri 30kaas way bay yar yihiin bee waxaan nagu fiicnaa laa maanta aan ku farxi lahayn idinkoo 100 geedna siiya oo 100 geed noo beera kadib anaga ka guuray baa waan isku noqonay waxaan noo maadaama codsiga uu noo dhiibay gudoomiyuhu waxaanu isla garanay inaan u kordhinay gudoomiyaha 30kii halkaan ka beernay 30 kalaan ku darnay marka waxaanu ka beernay goobta waxaanu ka beernay 60 geed waana moolihii loo baahnaa ee bulshadu inta badan iskugu imeenaysay ee cadaalad inta badan loogu sameeyay amba qofku dee uu gartiisa ama wixii dadacad uu qofku sheeganayo uu ku sheeganay weeyaan waana goobaha ugu muhiimsan marka inkastoo meesha cusub tahay imka la furay xariga laga jarayo marka inta la sugayaa waxa weeye inta dhirtu baxso meesha bilicdeedu fiicnaatay oo aad u wanaagsanaatay baa la doonayaa in la furo markaas aan waxaan rajaynaynaa barnaamijka hadda sidan kulli waad arkaysaan in dhinac ku arkaysaan siduu barnaamijkaas u socdo saala waxaan rajaynaynaa inaan u gudubno wareega saddexaad
وعكلون كدرني على عبين تبدن قشن الجوشي وانو انت بدن لبان مرة هراء انو سيني دختك تي بيدا لبان مرة دمان انو كدب جين انو لبان مرة وحنو كهني محكمة دانو كهني وانو دورنا ما دام مس دل لقى بيريو ليرتونا كل قشن بدن ما يسميسا او قشن بدن ما كدعت ما دام قشن بدن كدعنا يو تقولي ميل وحو بحنت لقو سيفتي او لقو قشن كله سيفتي لقو ريو ما كان لبان اصلا يجانا وكهني يو هوسا يجانا وسطرني لبان كلنا وحنو كدب جين انو دختك تي بيدا ما كان ارقني لبان مرة كوف لنا وين وانو كا لبان مرة كلا قدر السلام عليكم waxa iyaguna madasha tartanka soo galaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Gulis markana aynu kala barano xubnaha gudiga tartanka adeega bulshada Mubarak Ibrahim R waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada Mubarak waxa uu gudoomiye ku xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa imkana waa gudoomiyaha jaamacadda Badr waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad اسماعيل waxa uu waxbarashada heerka labaad ee master-ta ka dhameystay jaamacad ku taala magaalada London اسماعيل waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyay toobarro la xiriira horumarinta bulshada اسماعيل waa aasaasaha xarunta shaqada Borama ee loo yaqaan Borama Job Center Ahmed Ali Hassan waa engineer master of science development studies waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa waa wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland waxa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnug waxa uu master culuumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Uganda sidoo kale waxa uu master ta labaad ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Sudan waxaana muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa sidoo kale waxa uu madax ka soo noqday hay'adda African Relief geesteedana haddii aan eegno Xamde Maxamed Hussein waxa ay haysataa shahaadada Master of International Cooperation waxa ay madax ka tahay TV-ga Goobjoog waxa ay sidoo kale gudoomiye ku xigeen ka ahayd Academic of Art and Science waxay gudoomiye ku xigeen sidoo kale ka ahayd ururka qoraayaasha Soomaaliland sidoo kalena waxay ahayd madaxa xiriirka hay'adda Save the Children بسم الله الرحمن الرحيم انا مقعد ويم حدين محمد كان صعود جامعه جوليس وحنو ترتمني اديك بلشده وحنو كترتمنينا وحو لنو دغه مكيس كو ها دير بيريس سودن جيد بن بيرين مركا ان بروسيس كدان سوير كوبون سوير غابيو ان ادو حبيني با لنو دبي كيسكا كدي وحنو ادو ديسكشن مكن سبيني كدي وحنو غودغل انو صبحي سو كلان هوشي بلونو كدي وحنو سبيني صبحي خيل هوران اسكو نيميناي dabaat waxaan sameeyay waxaan kaawshi ku bilownay dirtii bal meelaha meelaha ku haboon ayaan observation sameeyay oo nindeynay inga soo dirtaa lagu wudi meel dadku wada leeyeen ku beera dabaat waxaan yaraan nindeynay kadib waxaan sameeyay oo ku horeynay oo tagnay dhaqtarka weyn oo nuu sameeyay markaa meeshaas ugu haboon oo lagu beeri karaya kadib agaasimaan la shirnay agaasimuhu wuxuu noo sheegay in group naga soo horeeyay oo group imkan naga baxay naga wax lagu leeyahay group kimiga baxay badayeen magaasan kunu may ee group kala noqonayaa halka ka socda dabad wuxuu group kaasna bar oo golaaday dhaqtarku dhir uma baahnayn laakiin waxa daba wudi ardayda aan iyo jibinin kadib bar baan oo golaaday kadib aduu wuxuu nuguu meel ka iska raasada dabad way heebaan nuri waxaanu yara eegane wadooyinka meelo badan oo wadooyinka dhir lagu beero baahmaan aragnay inkam kala noo dhiibo yara awgeed baan oo suurta gali waayay aan ku dhisno wadooyin aan dhirta ku beerno kadib dhirtu waxa u baahan tahay shabag bay u baahan tahay shabagii baan soo qiimeeyay waxay nagu yiraahdeen saxaabada shabaga geedka lagu xulay 1 meter square ka condor bidhay waxaanu beerina sodon baheed kadib markaanu analysis badan sameeyney waxaanu ogaanay in dhirta wadada lagu beeri anaga aan faaciin maadaama koskaga anaga yar yahay 200 dooraha kadib waxaanu sameeyney meelo kale aan soo marnay oo kamida dhaqtarka TB kamid aha kaaliftigiis waxaanu ku aragnay biyaan ka jirta oo nasiir dhirti aad hadda dhirta beertaan meesha ku beertaan dhirti laftiga waa dayacmasa oo dhirti waxa la doonayo in la manaafacsado oo ummada hartada la doonaya maga kaaliftigiisu inaan fici waay waxaan soo maray iskuulka Faaruq Umar Sheikh Bashir meelo badan aan soo maray marka meela laftigoogu inaan fici waay kadib markii dambe waxaan ugu dambeeyay nimid maxkamadda nimid kadib waxaan la shirnay gudoomiyaha xafanka
gudoomiyaha markaan loo sheernay gudoomiyuhu noo ogolaaday inuu ku farxay wuxuu na yidhi dhisma cusub ee maxkamadda raxfaanka laga dhisayo ayaa u baahan ee dhirta dhisata waa imisa waxaana ku nidhi waa 30 magaasihu 30 aad buu yartay waxaan jeclaan lahaa 400 wixii ka badan inaad noogu beertay meesha maadaama dhisma aan u wareegano oo dhismahaas u baahan yahay kadib waa yabaan nidhi wuxuu na yidhi markaa kadib waxaanu samaynay goobtii oon soo eegnay goobta waxaan nidhi goob munaasiba suuita bal ku habboon inay tahay in dhir lagu beero kadib waxaanu tagnay wasaaraddii 30 geed la noogu ballamiyey iyo 30 kaan soo qaadnay 60 kiiba goobtii aan ku beernay waxa kale aan ugu darnay laba dhasbiim aan ugu darnay markaa maxkamadda oo markaa dhirta baxsa qashinka ay waxyaabaha ee protection gii laftiga iyo xagga deegaanka aad ii waxa kale aan dhaqsiga DB-da geynay 4 dhasbiin waxa $200 baa qarashkii aad ku maalgelinaysan dhiraynta Soomaa ma taqaanaan bisha abril maalin baa ku jirtay la yaado maxay bisha abril waa maalinta misaad okay idinku maadaama ay dhirayn tahay maalintii dhirta adduunkuna ay ku soo beegantay ma laga yaabaa dhirta inaad ku hesheen qaab bilaasha mee horta 30 kiilo na siiyey mooyaane 30 ka wadhiibsanay waa naga iibiyey waxay nagu yidhaahdeen degmooyinka aan u qaybinay kunkun baan u qaybinay degmooyinka sideed degmee Maroojex ayaanu kunkun siinay marka waxay yidhaahdeen waxay imika iska yaalla wax yar kooban weeyaan maadaama waxaas kooban yahay way noo diideen ardi ahaan haddee 30 kaas aan nagu sheegay wax kale anagu nagu malihiin nagu dheehe kadib anaa ka iibsanay okay $200 siaad u qarash garaysteen dhirtu aad iibsateen intayn qarashkeedu noqonaysaa horta dhirtaanu iibinay waxay isa noqotay calaageed waxaan laga siiyey 10 kun oo shilin baa laga siiyey marka waxay isa noqotay $300 baa isa noqotay waxa kale aanu iibinay lix dhasbiin oo kala duwan marka kuwii waaweynaa qabtay oo ugu tagalnay safety aad u fiican oo ugu tagalay dhaqsiga DB-da oo iyagu ahaa $300 oo halka $400 noqday iyo waxa kale aanu iibinay laba dhasbiin oo iyaguna kuwii dhaadheeraay laakiin aad kuwii shabaga oo iyaguna ahaa $10 ahaa ayaa qarashka noo sheega maxaa halay maxaad ku darteen waxaanu ku darteen anagu $10 contribution marka tobankaas wuxuu noqday gawaaridii anaga aan la socono iyo saddex jeer waxa maalid wuxuu soo qaaday anaga isu qabnay waa maadsantihiin lacagta laydiin dhiibay $200 ahayd hadafka ugu muhiimsan inaad dhirku beertaan bay ahayd waxaad noo sheegteen inaad $300 oo keliya aad ku kharash gareyseen dhirtii lacagta intii kale dhasbiinaad ku iibiseen shaqada laydiin dirnay dhir beeris bay ahayd miyaan la oran karin wixii loogu talagalay lacagta waad ka waciseen maye waxaa ku qoray saa dhir beeris khalay kuma qoray warqadda waxaa ku qornaa 30 geedna beera waxyaabo kale oo protection oo xagga deegaanka lagu ilaalinayo sameeyay marka lixda dhasbiina la beernay waa protection deegaanka lagu ilaalinayo marka inta badan dhaqtarka kale wax laga yaabaa dhaqtarku aad buu ugu baahnaa goobtan oo dhirta ka beernay inaad u baahnayd marka sidaa ugu baan ku dooran miyaan wax kaga haboono xiriidna dhirtii la leh tusaalahan in tuubooyin lagu waraabiyo iyaga laftooda wax ka ilaaliya in maaragtay riyaa cunaan miyaan lagu sameyn kareen waad maasantay su-aal fiican baad weydiisay horta way jirtaayo markaan imika joognay maxkamadda aanu joognay tuumbadii lagu waraabinayo aanaan ku soo xisin laakiin aanaan ku xusin oo markaa tii hore ay go'onayd ayaanu tuumba kale intaanu iibinay meesha waxaan filayaa qasabada socoto biyuhu soo dhacaan saddex habeen markay ka maqnaadaan habeen bay soo dhacaan marka maadaama biyihii joogta yihiin waxaanu soo iibinay tuumbo ah 12 mitir meelaha inaa habeen jeclay marka tuumbadii waxaan filayaa kiliinku waa daawateen tuumbadii waxaanu ka imiday maxkamadda oo waa lagu shaqeynayaa waxa la doonayaa dhirtii lagu beero lagu ilaaliyo waxa weeye waxaad beerteen 60 geed Soomaa intee mitir bay isu jirsiiseen horta inta badan marka dhir la beerayo 1 mitir ma isku jiriyaan marka dhirtu waxay isku jirtay tii la manaafacsanayay iyo tii halkeed isku jirtay marka tii intii magaraas ahayd intii ahayd dhirta halka ahayd waanu yara kala fufugayno 2 mitir mitirku waa talaabo marka inta badan waxaanu sameeyay kuwii ahaa halka ahaa waxaanu ku beernay qaybo yar kala fufugo laba mitir oo kala isku jirsiin laakiin kuwii ahaa manaafac la manaafacsan yahay ama u baxay waxyaabo nooca ahaa mitir isku jirsiin marka meeshu space intaa leeg way haysatay miyaa maxkamaddu iyadoo guriyina u dhisan yahay inay haddana intaa dhir ka beerato 10 imika u baahan tahayba in 400 wax ka badan lagu beero waxay muuqataa in su'aasha saaxiibkan uu si daba qaadanaya in dhirtaasi khasaare ku dambeyn doonto maadaama markii soo baxday intii madaxa isla gasho ay
ay aad u koobnaan doonto aanan la harsan karin geedan oo 2 mitir isku jira ama 1 mitir isku jira may horta inta badan waxaan ka wareysanay wasaaradda laftiga qayb ka ahayd oo proseska dhirs loo beero oo weydiinay oo taa laftiga iyo noo sheegayno proseska si fiican baan noo fahansiyeen de inta badan meelo badan oo de ama hudheel ah noqoto ama meelo kale goobo kale ah noqoto inta badan sistemka loo beeraa nooca ba warbixintiina kuma idan darinayna wasaaradda kala tashateen inta la sida loo beerayo haa kumaanu darinta oo taad kumaanu darin mid ka xidha wasaaraddu waxay noo sheegtay oo aan ku darin inay degmooyinka u qaybisay kunkun geed la doonayo in ama santay hal su'aal oo idinkii noqosay Soomaan la sheegaya waxa ku dhameeyeen kaptankii hore saddex qof baad ka qayb gashay inaan idinku jirtaan filaya miyaatana labaad ku socotaan haa inantii maanta hawl hawl aad baa ku timid oo hooyadeed baa xunsanaysay aad xunsanaysay marka hawshaasi waqtii kiiska naloo dhiibay horta waxa ay 8 habeenimo habeenimadkii markii kiiska naloo dhiibay waqtiga go'dan imisa saacadood ka qaadatay 4-5 saacadood runtii markii maalin baa dub u dhacday cilad timi xagga maamulka laakiin ma habeenkii iyo maalintii adigu 12 saac maalintii naloo dhiibay aan doonayn aanu dhameyno roobi waxba yimi marka dub baa looga dhigay maalintii ku xigtay laga dhigay marka maantii ku xigtay subaxnimadkeedii baan hawl qalay 12 duurnimo oo soo gabagabeen marka 4:00 ka saac waxaad in dhaafay maalin kale miya maalin baa dhibaato ah technical ah technical problem baa ku dhacay markana waxa bilaabantay inay kooxuhu gudiga garsoorka barnaamijka u soo bandhigaan hawlihii ama adeegyadii ay soo fuliyeen waxana hadda madasha soo galaya tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation magacaygu waa Kalkaal waxaan naga socnaa jaamacadda New Generation mashruucayaga labaadna waxa waha beerista u geeran 30 geed oo deegaanka lagu ilaalinayo hawshayda waxaanu bilownay 8 habeenimo goortan ka tagnay jaamacadda lana siiyay mashruucayaga waxaanu go'ro galnay sidii noocada ahayd wajigii koobaad ee ahaa inaan xogta noo muhiimka soo urursano waxaanu soo marnay ugu yaraan 15 goobad oo kamida goobaha gaar goobaha dadka ka dhaxeeya ee dawladda iyo hospitaalada wadooyinka waxaanu soo marnay ugu yaraan 15 goobo isugu jiray iskuulo saldhigyo wadooyin maxkamada iyo qaybaha wasaaradaha qaar kamida markay intii had wacayeen islaabeenimadkii tiimku mar labaad baan wada fadhiisanay waxaana doornay 5 goobad oo aan u aragnay inay u baahan yihiin 5 goobadan doornay waxay ahaayeen in hospitalka guud saldhiga degmada macallin Haaruun iskuulka primaryga Daami iskuulka isna primaryga aha aadan dhamac iyo bangiga dhexe dhamaan goobaha waxaan ku dooranay shardiyada u muhiimsanaa ku dooranay waxa koow ka ahaa baahida ay dhirta u qabeen iyo goobaha oo ahaa shardigu ku xinaa goobo public ah oo dadka ka dhaxay inaan beerno waxaanu bilownay subaxnimadkii wajigii saddexaad ee ahaa fulinta mashruuca la noo diray anagoo ku dadaalay inaan waqtigii ku fulino la noogu talagalay maalinkaas ay ku beegnayd maalinta dhirta aadna waadkeed in wasaaradda loo gudbo lana galo dhirna laga soo qaato waxaanu isu kala qaybinay laba tiim tiim waxay diyaarinayaan goobihii aanu calaamadsanay in godadkii muhiimka ah iyo dhismayaashii muhiimka ah in dhirta laga beero ay ku sii diyaariyaan tiimka qaybta kalena waxay gudagaleen inay wasaaradda tagaan kana soo qaataan dhirtii muhiimka ah waxaanu ku guuldareysanay in markii hore aadna noogu adkaatay inaan u gudubno wasaaradda gudaheega waqti dambe oo 10 ku baaqnayd waxaan soo qaadnay dhirtii markaan soo qaadnay 30 geed ee targetkayga waxaan isku dayay inaan mar labaad doorano dhiro kala duwan waxaanu dooranay kuna soo korinay ugu yaraan 20 geed oo kale oo isugu jira dhirta loo isticmaalo cunista iyo dhir qurxina waxaanu ka beernay dhaqtarka weyn 20 geed waxaanu ka beernay degmada macallin asliga degmada macallin Haaruun 5 geed halka aanu 10 ka beernay dugsiga hoose dhexe ee Daami halka aanu 10 ka 5 kalena ka beernay maxay ahaato iskuulka primaryga aadan dhamac intii soo hadhayna waxaanu ka beernay saldhig bangiga dhexe dhirta aanu ku beernay dugsiyada waxa xusid mudnaa inay ku jireen dhir aan u soo xulanay xilliyada maxay ahaato roobabku da'aan inay miro u soo saari karaan oo harkii loogu talagalay deegaanka ilaalinta ay ku biiraan in ay dhalinyarta ama ardayda iskuulka joogta ay ka heli karto nus saac fudud waxa kala xusid mudnaa in iskuulada goobahan ka wada beernay dhamaantood ay ahaayeen goobo aan ku dooranay amaanka dhirta iyo siwaaristooda dhamaantood waxa u badnaayeen goobo gudaha ah oo waraabkooga iyo ilaalintoodaba ay damaanad qaadeen mas-uuliyiinta goobta inta kalaan dibadda ka beernay dhamaantood waxaan ku wada xirnay shabaga ilaalada guud ahaan dhirtaad beerteen imse geed bay ahayd guud ahaan dhirtaan beernay waxay ahayd 50 geed waanu 5 goobood u kala qaybinay kala duwan 30 geed baa la idiin siiyay iyo $200 seedu kala isticmaashay 20 geed halkeed ka keenteen 20 geed kale markii 30 geed markii waxaan doonaynay in
wasaaradu ay ugu yaraan konton geed nasiiso laakiin way naga diideen waxa warqada ku qornaa in baa naga yeelan sadexkiiga sidii baa lagu siiyay tan waxaan tagnay goobaha kale ee wax lagu iibiyo ee dhirta lagu iibiyo ee halkaas oo 20 geed ka soo gadanay isla markaana saa ugu darnay konton noogu noqdeen geed aan iibsan iyo ku inalisi waxa sheegtan laakiin 200 dollar waxa saado qarash kareysan 200 aan 200 dollar aan waxaan u qarash kareynay aan qaybo kala duwan aan markaa koowaad waxaan iibsanay 7 shibag oo midkiiba yahay halkii shibagu yahay 10 dollar aan 70 dollar ba halkaan naga baxay aan 7 shibag 5 shibag oo kamid waxaan isticmaalay iskuulka aan dhamac 5 geed aan u geeyney maadaama iskuulka deerkiisu daldaloolo riyo soo gali kareen waxaan ku ilaalinay 5 geed aan ka beernay 2 geed aan 5 geed aan u geeyney macallin Haaruun aan saldhig macallin Haaruuna 2 geed oo kamid aan xagga dibadda ku beernay ayaan 2 shibag kalena ku xidhnay aan 7 shibag halkaas aan ku isticmaalay aan sidoo kale waxaan isticmaalay aan dhirta waxaan isticmaalay aan 20 ka geed 45 dollar oo halkii geed waxaan laga siiyay 2 dollar iyo bad ama 2 dollar iyo 25 cent baan laga siiyay adigu 20 kun meelaha caala aqalla aan sidoo kale waxaan isticmaalay aan dhirta qodisteedii iyo beeristeedii oo aan kala duwanaa maadaama maanta dhirta ay markii hore ugu adkaatay aan inaanu galo wasaaradii oo loo diiday waliyi wa maanta dhirta waxaanu ku kharash kareynay aan markii dhirta qayb wax la joogtay wasaaradii naga midii oo waxay sugeeyeen dhirti iyo dadkaanu garanayeen u galagalaysan inaanu dhirta ka helo qaybta kalena waxay sii diyaarinayeen goobihii iyo godadkii wixii ka soo qodayno aanu dad kale u dalabnay isla markaana halkaan wax naga baxay aan lacag gaaraysa 20 dollar meena total okay to in guud ahaan hadan hal mar isku soo roodo qabto maya su'aasha aan baad ka jawaabaa wadir sugeysan geed in la beero waa wax fudud weeye aad ba fudud geed in qof uu inta soo qaato meel ku rido oo beero maxay idin ka meel yaala dhirta aad ku beerteen waana meelo kala duwan oo dhow meelo ilaa 5 meelood baad timaamteen ma waqtigaas ay idin ku dambaysaa mise waa inaad yar joogtiisan geedku intuu baxayo maxay idin ka yaala meel maxay idin ka qorsheysan maadaama waxa nooga qorsheysan dhirta horta markii hore waxaan dhirta ku dooranay waxa ahayd inaanu u doornay dad mas-uuliyadeed iyo geedka jiritaankiisa iyo waaridiisa mas-uuliyad qaadi kara oo damaanad qaadi kara saas ahayd sababtan u dooranay dhamaantoodna waxa noo damaanad qaadeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa goobahan ku kala beernay inay dhamaantood ilaalinayaan daryeelayaan geedkaas anaguna kama tagayno yacni waanu ilaalin doonaa inta hore geedku curdinka yahay maadaama volunteer nimo markii horeba ugu beernay inta uu soo yara weynaanayo insha Allah waan ka warhayn doonaa maadaama volunteer aan tahayn aan su'aashaan weydiinayaa walaal waxa weeye 200 dollar baa la idin dhiibay hadafka ugu muhiimsan inaad geedo ku beertaan bay ahayd marka laga tago 30 kii la idin siiyay dheera waxaad noo sheegtay inaad 20 geed iibsateen oo aad ku iibsateen midkiiba 2 dollar ibad aan 5 shabagna 7 shabagna aad 70 dollar ku kharash gareysaan qiimahaasi value ma isku dhigantaa talo inaad 7 shabag 70 dollar siisan isla qiimaha 7 shabag ku bixisan wuxuu iibin karay ku dhawaad 40 geed oo kale aan inaad 7 geed marka aad ku kharash gareysaan 7 shabag oo 7 geed oo kaliya qaadaya lacag goyn karta 40 geed madalo saxsan tahay arintaas aad baad u maasantay in waxa laga yaabaa dhinacaanu ka eegnay oo kale anagu waxaanu dhinacaanu ka eegnay waxay ahaayeen goobaha markii aan soo helnay een 70 doolar waxaan ugu kharash gareynay shabagyada een macnaha shabag kasto 10 doolarna oo hal god ilaalinayay anaga waxa noo muhiim ah sustainability ga dhirta maanaan doonin intaan geed banaan ka beerno een ama een ilaala yar inuu bahaloobo marka waxa noo muhiim ah waxa noo qiimo badan geed la beera oo 20 sano si jira 70 doolar aan kharash gareyno macnaha 10 doolar aan kharash gareyno waxa noo qiimo badan sida marka kota key geed sustainability ga 7 geed baad yar hubisan inuu sustainability jiri doonto si jiri doon aad baad maasantay dhirta badankeega waxaanu ka beernay goobo gudaha ah oo sida imika dhakhtarka weyntaan ka beernay gudahan ka wada beerno waxay meele aanu hubinay inaan xayawaan soo geli karayn laakiin siduu inaan ku sheegay 5 geed 7 geedba dibad bay u badnaayeen iyana xoolo soo gaari karaan waay su'aashan weydiinaya wax weeye dhirta yaa beeray dhirta waxa beeray dad aan lacag ku siinay anaguna ku garab joogno anaga qudhayadu la beeraynay haddana waxa jiray dad aan ku gaadhgareynaynay oo aan lacag ku siinay noo beeray oo iskuulada maadaama noqoto washmaanada iskuulada joogay dad dhakhtarka weyn ka shaqeeyo khibrada u lahaa qaababka beerista ama dhirta intay isu jirjirsan karto kalama sameeyo
تهاي إمكا درت واحد كبيري سين هرجيسة إن يدنا وكر النوع ده دجان كينه دول كوكر النوع أنت لهوس لوق ده يد خبرة لأن كده ده قوية نباتين وشامعينه ما سيدي لي ما كانت سجى صعنة سان يعني إن مسدد أقوم أوله أيات تلك قاعدتين و كو marka koowaad waxaan ka fikirnaa horta aan anagu si caadi ah man hin dadkii beera ee agriculture ee dad socialism aanahay ee sida daraadad waxaan ka fikirnaa markiiba inaan ka shaqeeyo wasaaradda beera oo muddo ka soo shaqeynayaa ugu soo sheegay dhowr iyo toban sanadooda inaan ka haysano balgoobahi fursad dhirtu intay isu jirsan soo kale waxa ogtiin in dhirtu day isku bitaa hadii la isu dhadhaweeyo kale ama ay ku baado kale qaababkii bal inaan ninka u isticmaalo annagoo ka eegayna dhinacyo badan oo dhirta ay sii jiri karto sii waari karto maadaama u badnay dhirtaan beerinay dhir haada oo loo baahan yahay dadku muddo dheer qarniyo kadib ay sii harsadaan inshaal budget kale idin siiyay $200 buu ahaa lacagtii kharashka gashayeen iyo lacagta la idin siiyay ma isleekaadeen kharashka ka batay ma waxba idin soo noqday aad baad maasantay waxa ugu muhiimsanaa ayaan ku dadaalaynay wuxuu ahaa inaannu efficiency ka fikirno $200 ee la noo siiyay sodon geed inaannu in ka badan ku qaban karno markii aanu aragnay in $200 saddexdii sodon geed ay beereen kuna filnaadeen waxaanu ka fikirnay inaannu intii aan ku gaari karno aanu ku dhameyno lacagta la nisiiyay project-ka alxamdulillaah waxa isleekaaday inaan 20 geed ku beerno $200 iyo agabkii ay u baahnaayeen ee basic-ka waxii la idin ku talagalay ma ku dhameystirteen waxaad noo sheegtaan hal wax oo aad kaga duwantihiin iyaga oo isleedin waad ku guuleysan kartaan horta waxaan filayaa dee waxaan lagu yidhi beera soddon geedo oo aan laba jibeernay lixdan geed aan beernay marka activity badan oo aan imiga soo koobi karo ninka aad ii sheegay waan soo qabannay marka waxaan filayaa dee inaan waxa kale oo noo sheegtaaba hal wax oo isleedihiin waad ka gaabiseen oo waa laydin kaga guuleysan karaa horta walaal maqan sir eegno waxaan odhan karnaa inaan tahay naga maqan maalintay shaqeynaysay soo idin lama joogin wax shaqada khuseeyaa la raba shaqada wax khuseeyaa shaqada siyaada ku sabaxno eegas taraan ku sidda dhawli ma waxa ina jeeftaan wax cun ama caqabadaha noqdaan ama shaqadiina ama time ka ama budget ka oo caqabado way jiraan hadda anaga idin shaqayna kuna dhaqtar kaanu marnayo agaasimaa la shirno agaasimaa wuxuu nagu yiri groupeed ka soo horeeyay oo waxa uu ogaalay in ku beeraan marka niyey jabay si ardayda suu niyey jabay maanu doonayna inay wax ku beeraan marka meel kale iska raasida marka xitaa xagga lacagta laftigeegu caqabad bay idin ahaydo dee wadada laftigeegu waxaan ku beerleen dhir maogti marka taa laftigeega noomaysan waxaad noo sheegtay su-aasha marka la ydin weydiin laakiin su-aasha oo keliya un inaad kaga jawaabtaan hal wax oo aad isleedihiin waad kaga duwantihiin ama waad kaga guulaysan kartaan tiimka kale maadaamaod bajad isku mid a waqti isku mid a wax isku mid a aad qabanayseen maxaad isleedihiin waad kaga duwantihiin waxaanu isleenay waa kaga guulaysan kartaan dhirtii aanu beeraynay toban ka mid a waxaan u isticmaalay qaabka cusub ee imika dhirta loo waraabiyo waxaanaanu usoo ibinay jirikaamo islamarkaana waxaan u dul sudhnay shibigyadii aan ugu samaynay baanu u dul sudhnay si aan annagoo shirikaamadiina daldaloolinay islamarkaana si biyaha marka shirkaankii loo buuxiyo ay si yaro a yara annagoo mudacyo yar ugu daldaloolinay si yaro a yara geedkii uusaa ugu waraabin karaan oo isagoo dul sudhan islamarkaana subaxdii oo kale haddii loogu shubo ilaa galabtii oo kale uu ku digi karo geedkii oo saasoo kale lagu waraabin karo aan isleedii ku guuleysan karto haye maxaad isleedii waa laydin kaga guuleysan karaa waxaanu isleenahay waa laydin kaga guuleysan karaa oo aanu ka gaabinay dhirtaan iskuulada ku beeraynay waxaa xusud mudnaas aanu sheegnay inaanu dooranay dhir loo isticmaalayay ciyaalkeeda xilliga roobaadka kale ay midho u dhalaan dhirtaasa aad noogu yareed oo iskuulada aanu shanta ka beernay laba ka mid aanu ka dhignay annagoo jeclay inaan toban ka dhigno sorry annagoo jeclay inaan shantaba ka wada dhigno ayaanu ka qaadanay intaas marka intaasa laydinka guuleysan karaa hadda guddiga ayaa ku dhawaaqaya ciddii laga badiyey ee tartanka adeega bulshada ka hadhay bal aynu daawano bismillaahi raxmaan raxiim
tartankeena maanta waxaa ka haray lushakaab oo ka socda Gulis University. Marka u hambalyay saaxiibadii. Yaad qardistaba qulba ma dhaani aqbiya hadu noloshi ka qahibtahayo marka qardistaba qulba ma dhaani aqruhu daa rabbi waa.